odayaal iyo wax garad ku kulmay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay bogaadiyeen qaabkii iyo sidii uu u dhacday doorashadii xisbiga mucaaradka ee wadani ay ku soo xuleen madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka musharaxooda xisbiga wadani iyagoo sheegay inay tahay arrintaasi tusaale wanaagsan Cabdicasiis Cabdullaahi ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Borama kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Borama qaar ka mid ah salaadinta iyo waxgaradka gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa ujeedkiisu ahaa mid taageero mug iyo miisaan la ugu muujinayay natiijadii ka soo baxday shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga wadani kaas oo lagu ansixiyay musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen waxaana hambalyo iyo bogaadin u direen dhammaanba saraakiisha sarsare ee xisbiga wadani sidoo kale waxay ugu baaqay Axmed Muumin Seed oo ah gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani kana mid ah musharaxiintii madaxweyne ku xigeen inuuna xisbiga wadani tacabkii uu soo geliyay meel cidlaa kaga tagin waxaana ka mid ah hadalladoodii hambalyeeya hoggaanka sare ee xisbiga hadduu gudoomiye yahay hadduu gudoomiye ku xigeen yahay hadduu musharax yahay waa hambalyaan leh hambalyo cabdiraxmaan cirro ahna gudoomiyaha baarlamaanka hambalyaan leh madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya doorashada maxamed cali hambalyaan leh xisbiga wadani qaabka u dhaqmay ee ka muuqato dimuqraadiyaddu ee ka hufan qabiilka aan leenahay wadani haysul noqoto wixii khilaafka dhexdeeda ku dhammaysataa walba way dhammaysan jirtay waxa xisbigii ugu sanqar yaraa ugu dhib yaraa intuu soo dhisnaa uguna ballaadhnaa waanaydu ka hambalyaynaynaa qaabkaad u dhaqanteed sabtu ma sayna ma la aroon sanaa waxaan leenahay war gobolka awdal waa dad wada walaala asalna inuu baahil barina ina mu masid baahil tuna hadda ala yaan la duulin dadke meel halaga soo wada jirto ahmed oo hoggaag xoogaagi iyo tacabkaagi iyo kartidaadi aad gelisay xisbiga wadani ha noqonin gabadhii maaragtay quraanka lagu sheegay ee xarigii ay soo hoday dib u furfurtay waxa la xarigii aad soo hoday iyo labanadii aad dhigtay iyo seeskii aad dhigtay maanta gacantaada ku duminin xisbiga uu ku jecel yahay ee reerina shaxan madaxweynaha murashax madaxweyne ku xigeenka hoggaanka gudoomiyaha intaba golaha dhexe xubnihiisa sarsare iyo kuwiisa hoose wax doortaba dhammaan waan hambalyeynaa Cabdicasiis Ibraahin Cabdullaahi telefishinka Universal magaalada Borama